kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Gordhowid baan soo galay magaalada Qardho. Waxay imikayla jooga gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan. Gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in magaaladaad nagu soo dhaweyso. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa imaanshaha noo timaadeen. Waa idinka mahadcelinayaa soo dhawaada aan leenahay Qardho kusoo dhawaada. Hawlaha aanu nimi magaalada Qardho waxaa ka mid ah in hay-adda aanu la socono ARC American Refugee Committee ay cunto u qaybiyaan dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Gaarigii raashinka siday dhexdu kusoo jiraa. Markaa intuu raashinku imanaya ayaa gudoomiyaha wax ka codsaday, bal hadda meelaha taariikhiga ah ee magaalada Qardho inaanu soo booqano, isla markaasna magaalada iyo nolosheeda iyo sida abaartu u saamaysay u warbixin naga siiyo gudoomiyuhu. Deedna gudoomiyuhu wuxuu ii sheegay in halka ugu horreysa laga bilaabaya ay goobtan noqoto. Gudoomiye, goobtan maxaa la yidhaa? Goobtan waxaa la yidhaahdaa Halalow yahay booqan. Halalow yahay booqan? Haa, runtii waa meel lagu xasuusto oo qadiimi ah oo loogu talagalay sidii aan anagu kasoo gaarnay. La yidhaahdo waa meesha ay jinku degan yihiin. Jinkii jinka baa degan. Waa Halalow yahay booqan, bal hay booqan baaba loo bixiyaba. Marka waxaa maanta idinkeena halka inaad nala aragtaan, waan ku faraxsanahay inaad laga soo qayb gashaan. Runtii halka waa meel taariikhi ah oo cid kasta oo Qardho imanaysa aan jecelnahay inay ka bilaabanto Halalow yahay booqan. Halalow yahay booqan waxa weeye dhowr godo isku xiga, sidaan qiyaasay kii horeynu soo maray iyo kan, aad iyo aadna way u dheer yihiin intiina imikaan arkaynin. Gudoomiye, maxaa markaa lagula maagay inay tahay xarunta jinka? Waxaa lagula maagay waa wax lagu arkay weeye. Xilliyadii hore dhulalkan waxaa joogi jiray jin, habeenkii dhulkan waa kaahi jiray, ciddii aaggan soo gasha habeenkii waa lala carari jiray. Oo qofkii waxa weeye isagoo si kaal baa lala carari jiray, kabacdi qur-aan baa la saari jiray, qur-aan baa laga saari jiray jinka, dad qaabilsan baa jira. Marka meesha tan haddeer waa hog weyn oo runtii wax weyn halkan ku ah. Nin la yiraahdo Maxamed Xarallaa Naxariiste ayaa hadda ka hor dadka u horseeday in la geli karo. Wuxuu ku abuuray malab, buu ku abuuray malabkii, buu kasoo guray. Haddeer jaranjara u jeedaan, jaranjaradaas ay ku sameeyay. Waa ugu mahadcelinaynaa. Haddeer waxa weeyaan dadku waa galaan oo runtii waa dhirta ku taala markasta waa qoyan tahay, doog iyo abaarba iska qoyan tahay. Marka waa arrin rabaani weeye. Gudoomiye waxaad tidhi waayadii hore saasaa la rumaysnaa. Marka iminka waxaa la rumaysan yahay jinkii inuu iskaga tegey? Wallaahi weli dadku qayb baa rumaysnay, laakiin waxaan aaminsanahay in haddeer jinkii yaraaday. Waa sidii hore is jirin baad aaminsanahay. Waa tahay taariikhda dadka yaqaanaa maxay kale ku sheegeen meel meesha taariikhdeedu maxay tahay bay ilaahaan? Wallaahi meeshatan nin walba oo soo jireena wuxuu leeyahay waxaan ku garaadsaday meeshatan iyadoo leeyahay Halalow yahay booqan weeye. Waa meel jinku uu galo, waa meel jinka u yahay gurigii hooygiisa weyn uu yahay. Waxay leeyihiin berigii hore kaah badan baan jiri jiray, halka waa kaahi jidhay oo ciduma dhowaan jirin. Marka qaab saasa ayaa laga haystaa. Laakiin ninka aad ii sheegtay inuu salaanka ku sameeyey ama jaranjaradu, waxaa kaloo aad ii sheegtay inuu shini ku beeray markii dambe. Shinidaasi ma joogtaa weli? Maya, hadda ma joogto. Oo ninkii waxa weeye waa dhintay. Kabacdi shinida waa lagu hayn jiray sanduuqyo u dhigay. Haddii uu ninkii ka dhintay meeshiina cid ku sii haysan may jirin. Shinidiina waa iska tagtay oo meelo kale ayay aaday. Haddeer ma joogto shinidii? Gartay, marka meeshani ma meesha ugu muhiimsan ee lasoo booqdaa marka la yimaado magaalada Qardho? Mise waxay ka mid tahay uun goobaha lasoo booqday xiisaha leh? Goobaha ayay ka mid tahay, meelo badan baa jiraya. Insha allah waana maraynaa. Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa iminka inaad fikrad wanaagsan ka qaadateen hoggan Halalow yahay booqan. Goobaha kalena waa nala soo daawanaysaan. Sidii markii horeba aan idiin sheegay, howlahaanu halkan u nimi magaalada Qardho waxaa ka mid a in raashin gargaara oo la siinayo dadkii abaaraha ku tabaaloobay ay qaybinayaan saraakiil nala socdo ka tirsan hay-adda ARC. Raashinkii weli dhexdu kusoo jiraa. Saraakiisha halkan maraya ee ka tirsan ARC waxaa ka mid a Rooble Cabdi Muuse. Rooble, raashin intee le'eg baa maanta qaybinaysaa? Waad mahadsantay Cabdisalaan. Guud ahaan waxaynu ka qaybinaynaa Puntland raashin aynu ugu talagalnay 2,000 oo qoys oo ka mid a dadkii abaaruhu saameeyeen. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay 7 shay oo bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano, timir iyo sharaab.
marka raashin dadkii abaar u saameeyeen aad iyo aad baad u mahadsantahay in gudoomiyaha hadaan abaarihii su'aal ka weydiiyo gudoomiye de maasha Allah dhulku imka waa barwaaqo xareeda meel walba jiifta raha kaciyeya in laakiin abaartii baanayd ee geeyiga Soomaalida soo wada martay sidee deegaankan u saameysay runtii deegaanka waxa weeyaan deegaankii deegaankan hadda fiirsan waa deegaanka dhul daaqsimeed xooluhu ay isugu yimaadaan xilliga jiilaalka runtii jiilaal badan ba adag ba dhacay xilligii ay soo dhaafnay December waxa ka day dhinacankan bariga hadda inay ka xiga roob ba ka day Soomaaliya oo dhan waxay isugu timi halkan inta waxaan oran karnaa inta af Soomaaliga ku hadasha halkay isugu timi runtii jiilaalkaas wuxuu ahaa jiilaal adag oo aan Soomaali soo marin xoolihii waa dhinteen runtii waxa la isu taagay inta joogto oo timi naqakan in la isu taago waana la isu taagay waxaan oran karnaa xoolaha halka jooga 160 waa dhinteen 140 ba haray anaguna waxa aaminsanay isu sii taagnay in dadka soo baadi guuray oo dhulkii garan waayay inaanu aadka xoogga u saarno dad badan hal soona hadda qarood ilaa 20 gaari baa wax gudoomay wax baawur xumaaday wax ka dhacay inta waxaan kuwa kalaan ku bedelnay xoolii waa gaarsiinay naqib waa gaarsiinay runtii wax badan baa loo qabtay xagga biyaha waa laga caawiyay raashinka waa laga caawiyay aad iyo aad baa gudal marka dadka gudoomiyay imika abaaraha xoolii ay ka raaceen ma meelo gaar ah dejiseen runtii maya ma dejin haddeer qarro ilaa 2,000 qoys ayaa jooga oo waxay ku dul nool yihiin eheladoodii ayay ku dul nool yihiin waxaan dhiidnay in kaamab la sameeyo kaamab haddeer qoxootiya marka dadku ay la dul nool yihiin waxaan rumnaa bal in hay'adahana waxaan u soo jeedinay dadka xooluhu ka dhamaada ama qaybta u hareen in loo celiyo xoolihii gadaal wax loogu iibiyo oo dadkii baadiyaha ay ka soo dhamaan ee laakiin gadaal loogu abuuro baadiyaha in waa hagaag in gudoomiyaha ayaa dabcan ina soo tusaya goobaha kale taariikhiga ama xiisaha leh ee magaaladan Qardho. waa tala yiraahdo saban kasto xun ama adag waxa ka dambeeya saban wanaagsan abaartii runtii masiibada ahayd ee lagu hoobtay dadka xoolihii oo dhamaa ka raaceen ee sima loogu magac daray waxa ka dambeeya waxa arkaysaan waxaanu joognaa duleedka magaalada Qardho gudoomiye goobtan maxaa la yiraahdaa goobtan waxa la yiraahdaa Ceel Hare waa balli weyn oo biyaha qabta waa Ceel Hare maxaa kaloo caan ku tahay maxaa kaloo caan ku yahay Ceel Hare meeshatan waxa weeyaan waa dooxooyinka waaweyn oo Qardho qayb ka mid ah weeyeen halkan agteena waxaa isugu imaanaya 4 dulood oo Qardho waa meeshu sayidku yiri dalka xagee ugu qurux badan la weydiiyay waxa wuxuu yiri 4 dulood oo Qardho oo doogsaday ma ku dhadheen buu yiri maanta waa inoo doogsaday waana arkaynaa laagtana waa laag ka soo baxday oo Ceel Hare la yiraahdo maasha Allah marka afarta aad sheegayso ee dooxo xagee bay isugu yimaadaan waxay isugu yimaadaan bartan waa hadar kilometer inoo inuu ku jira gudoomiye waxa halka iga muuqdo kale xaasas iyo caruur iyo ma dad meesha u soo dalxiistayba meesha waa loo soo dalxiistay meesha waa meel dalxiis oo marka uu roobku ka daa barwaaqada saatan oo kale ay noqoto runtii waxa weeye meel bulshadu ay timaado oo maalintii lagu qadeeyo oo ilaa casarkii laga carraabo dadka waa u jeedaan hadda dadka oo dhan ciyaaladii xaasaskii kulli waxay ka sanayaan qadadii halka korsanayaan qabowgaas bay soo raaceen iyo raxmadda rabbi waan ugu mahadnaqaynaa marka xooluhu halkan ma ka cabaan Ceel Hare way ka cabaan haa xooluhu waa yimaadaan laakiin hadda uma baahna waa hadda waa barwaaqo haa haa waa fadhi ku dheer waa fadhi fadhi ku dheer way barqada fariistaan gudoomiye marka magaaladan Qardho iyo nawaaxigeedo imika aynu joogno roobka sidee ku ahaayeen roob la xal ka daay runtii waa wax loor ilaaha lagu mahadiyo laakiin roob fiican baa ka daay gartay waxaan u maleynayaa halkan qofka saaxda dirmooyin baa halka iga muuqdee hurdadii dhaaftay 92 baa soo noqonaysa maya waxa uu soo noqonaysa 1920 kii tii dhaaftay baa soo noqonaysa
runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan oo dooga iyo dhirtii oo magooshay iyo biyihii oo fadhiya waxaas oo dhan baa isqabsaday oo caruurtiina ay ku dhex ciyaarayaan. Abaarta see ilaa iminka looga soo doogay markaa? abaartii dad iyo xoolo insha allah wixii noo haray waa soo doogeen, inkastoo dee xoolihii intii badnay ay dhinteen, laakiin alxamdulilah inta soo hartay maanta ayaa dadka ku filaanaya. markii horena xoolaha iyo dhulka waxaa moodaa inay xoolihii bateen. marka ilaahay waxa weeyaan markaa xooluhu bataan waanu saamiyaa si uu dhulka ugu filaysiiyo. marka waxaan leenahay dadku inay ka faa'iidaystaan xoolaha yaroo usoo haray, inay ka faa'iidaystaan oo ay u samaystaan wax mustaqbal iyaga u leh, laakiin xoolaha in layska dhaqo maaha. laakiin guddoomiye, arrinta kale inta badan Soomaaliya laga dhawaajiya waxa weeye in dhulkii sare laga wada dhigtay, oo deedna xoolihii meel ay daaqaan ba ay waayeen, oo meel kasta shaagii gawaaridu uu maray oo biyoqabatinka dhulkii ahaa uu meesha ka baxay. dhibaatada idinku seekatiin? Runtii Soomaaliya waa la qabnaa inteeda badan. runtii anagu qardhaka ahaan waa baabiinay dhammaan seerayaashii sanadkii weyd baan baabiinay. markii laysugu soo guuray halkan, hal seero oo hadda riyaal ma jiro, walow ay dhib ay ka timi, baabuur fara badan ayaa soo gurtay dadkii xoolaha ay watay oo usoo naqraacisay naqa dhulka. baabuurtii waxay samaysay marka boholood badan bay sameeyeen, dhulkii waa dileen. runtii waxaa ka dilaacay boholo, dooxooyinka hadda dhooxooyin badan baa waxaa dhacday inay biyihii ka leexdeen. insha allah waxaan rajeynaya iyadana in assessment la sameeyo aan qiimeyno oo qolyaha deegaanka la kaashanno, insha allah aan wax ka qabana rajeynayna. way bal hadda halkii ay ku kulmayeen afarta dooxo ayaynu imi kala soo eegaynaa. waa goobtii sayidku uu sheegay. weli maynu gaadhin anigoo quruxda dee dhulkan la ama kaagsan halkii guddoomiyuhu uu sheegay ee sayidkuna uu quruxda ku tilmaansaday oo ah halkaa afarta dooxo ay ku kulmaan. halkaas aynu imika soo eegaynaa. iminka waxaanu soo gaadhnay goobtii guddoomiyaha degmada qardho uu inoo sheegayey sayidku uu ku ammaanay bilicda. laakiin intaynaan halkaa tegin, waxaan jeclahay bal hadda tusaale yar inaad ka siiyo. marka wax la dhisayo, dee saamaynta ay deegaanka ku yeelan karayso dhinacaasi waxa weeye dooxada Kurtumo. dhinacan waa dooxada Kurtumo. dhinacana waxaa ka soo dhaca dooxada Ceelmur la yiraahdo. dhinaca waxaa ka soo dhaca dooxada la yiraahdo Sajilbo. dhinacana waa Baalqoomo. biyahan oo dhan waxay isugu soo dhacaan Baalqoomo, ka bacdina badda ayay galaan oo 250 kilomitir noo jirta gartay. laakiin labadii gebi ee waddadu ama labada dhinac ee jidku maxaa guddoomiye, qaybna ay sidaa ugu noqotay cagaar, qaybna aanay cagaar u lahayn? runtii waa ujeeddaan, dhinacankan waa cagaar, waa dhankay biyuhu kasoo dhacayeen. dhinacana waa abaar oo waa dhankay u dhacayeen. dhibtana waxaa leh laamigan markii la sameynayay 1988 ayaa waxay ahayd in laga sameeyo buunda jiif, laakiin ma suuroobin. waxaabiyaha ugu suurtageli karta inay dhinaca u gudbaan, laakiin ma suurtoobin. oo waxaa la yeelay waa la taagay, waxay noqotay moosas yar baa loo sameeyey. moosaskiina waxa weeyaan biyihii intii badnay meelo kale ayay u duween. marka waxay ahayd in hadda ka bacdi laga taxadaro. waxaan soo jeedinaynaa laabiyaha Soomaaliya marka loo sameeya in laga taxadaro meelaha biyuhu ay maraan oo buunta jiifsiyo loo dhigo. guddoomiye, halkani waa goobtii aad inoo soo waday baan umalaynayaa sayidkuna uu quruxda ku ammaanay, dooxooyinka afraa badanina ay isugu yimaadaan, barwaaqadeedu san ma ka badataa? waa ka badataa oo saa ujeedid. haddeer xilli waxaa jirta xaggan iyo xagga labadu ay barwaaqan yihiin. haddeer waa ujeedaa dhinacanka biyihii baa xiray. marka waxaa jira mar biyuhu ay ka maraan dusha ka maraan laamigan oo waddanka oo dhan uu greens la noqdo. runtii weli halkaa waxaan oran karnaa roobka waa ku yaryar yihiin, laakiin mar bay ka badan yihiin tan. deegaankan markaa dooxooyinkii geed hoosaad badan buu leeyahay, dhirtii waaweyneyd saa uguma badna, inkastoo qurac badani ku yaallo deegaankan. ma geel uu fiican yahay mise adhiga? deegaankan wuxuu u fiican yahay dooxooyinkan geela iyo idaha uu fiican yahay. arigu geela iyo idaha dee waa ujeedaan, qarkiina waa ujeedaan riyuhu qarkani ka baxayaan. oo riyuhuna buurahaasi fananayaan? riyuhuna buurahaasi fananayaan, geela iyo iduhuna dooxadaasi daaqayaan. galabtiina way soo wada dhacayaan, halkani wada joogayaan. gartay. deegaan kale oo dhame markaa dooxooyinku maad bay ugu badan yihiin? deegaankan dooxooyinku waa ku badan yihiin, oo runtii waxaa weeyaan
دحوي واوين قرار يار يار قورو واوين هذا الوحا اللي أوران كلا هدين ودين عانتان كونفورت أوسي كعنو لول وضا سيمان وضوحا أيين ويتغينا وحا ليار هذا أيح جيد كعبان بالي هذا أيح جيد كعبان ها مرقا لول وضا سيمان ودحوي وبالي وضا دعا أن وحا كلاي سيقونا ما انتن نوهلية أن أغا سيمها مدحتو يدا قبل كركار علي باشي سعيد أو موسى أن dadkii deegaankan markii hore ku soo qaxay ee halkan deganaa xagee ka dhacay imiga amseena horta ma soo qaxine horta dhulkoodii way soo guureen abaar baa soo barakeysay ee qaxmay ahayn dadkii markii halkan yimaadeen horta run ahaantii dadkii u yimaadeen oo walaalahood ahaa si wanaagsan bay u fikireen oo waxay garteen wixii taakula ah iyaga in lagu taakulayo maadaama ay ka yimaadeen deegaankii ciidiisa ay yaqiineen ay ka yimaadeen hadii abaartii ilaahay ina ka saaro roobna halkeen xaggeena roob ka da'ay waqooyina roob ka da'ay oo la barwaaqoobay waxay go'aansadeen inay dhulkii ay dib ugu laabtaan hadda halkan aan joogno guryaha ku muuqda qayb waa iyagii oo halkan ay yimaadeen waxay dhahaan ma socono waa joogeynaa weli way joogaan waan reer Soomaaliland okay intii kale waxaa la go'aamiyey in la celiyo dawladdu waxay go'aansatay in la taakuleeyo gaadiid loo qabto shidaalka laga bixiyo la raro een waayadan dambe abaaraha baan ay ka dhaceen geeyga Soomaalida geeska Afrika een waxyaaba cusub ee soo kordhay waxa kamida in reeruhu markay guurayaan halkii awrta laga adeegsan jiray een imika gawaadi lagu guuro een gaariga aan kula kulanay magaalada Garoowe ayaa kamida een gawaadida qaada dadka iyo xoolahaba ee marka ku celinaya deegaankii markii hore ay ka soo guureen een walaal xageed ka soo qaada reer dhudo gududa waa xagee dhudo waa dhudo tuulada dhudo yiraahdo ha dhudo xagee ku taala dhudo waxa ku taala bayla aaga bayla degmo bayla xageed marka u qaadaysa hawd birreer aaga birreer birta dheer yaa geeda ha oo hawdka bariga hore gawaadida een waxa ariga sano kale loogu riri jiray marka la geynayo dekedaha la dhoofinayo laakiin imika een arigina gaarigu saaran yahay een aqal soomaaligii reerkuna wuxuu saaran yahay xagga sare waxa la ii sheegay in xubnihii qoyskuna ay la soo socdaan gaari kale oo markaa ay iyaguna ku guurayaan marka waa farsamooyinka cusub ee soo kordhay maadaama masaafad ka dheer intii awrtu ay reeraha rari jireen oo kale ama lagu guuri jiray masaafad ka badan iminka la guuro waa farsamada cusub ee soo kordhay waye 20ka bisha May sanadka 2017ka waxaanu imika ku suganahay deegaanka ama tuulada Falidiyale oo ka tirsan gobolka Sool
إنك صار روبب كي جواي كأرتان إنت بدن دجاج مدن أما جوده هم بجيس كأفريكا لكن واحد شرو ولي دجاج مر روببكو أنا أما هيلين ب أما أنا يسوي نكسرو هيلين إن واركيسان دجاج كريسيدو ولي أو منا هوي هاي إن هاي دي آر سي أي مانتا دخلشنا كان تاي دجاج كان أو كوكاي بنايسا waxaan weegi doonaa bal hadda hawsha sida ay u qabanayaan shaqaalaha ARC in laakiin sida idin muuqata dadkii deegaanka joogay markii ay maqleen warkan ku saabsan in raashinka gargaarka la qaybinayo tuulahan Falidiyaal oo kaliya ma aha in tuulaha iyo nawaaxigiisa iyo deegaankan oo dhan ay dad fara badan ka yimaadeen si markay ugu calaf qaadaan raashinka gargaarka dadkii waa arkaysan waa kuwa magaalada ku soo socda qaar kood dad fara badan baa imika magaalada ku soo qulqulaya oo doonaya inay ka calaf qaadaan laakiin sida la noo sheegay masuuliyiinta tuulaha Falidiyaal ayaa waxay sii diyaariyeen liiska dadka ugu baahida badan ama ugu tamarta daran ee deegaankan ku nool marka liiskaas loo gudbiyay shaqaalaha hay'adda ARC ama American Refugee Committee oo iyaguna marka liiska raaciya oo gargaarka saa ku qaybinaya waa taa dadkii oo dumar iyo caruur badan waxay ka imanayaan jiho walba way idin muuqdaan baan u malaynayaa dhinac walba magaalada ka soo galayaan raashinkii marka hadda la rogayaa aan waxaanu joognaa tuulaha Falidiyaal oo ka tirsan gobolka Sool halkana maanta sa arkaysan raashin ay ku qaybinayso hay'adda ARC ama American Refugee Committee ee saraakiisha hawshan wada waxa kamida Roble Cabdi Muuse Roble aan Falidiyaal hawshan ay ku qaybinaysan maanta imisa qoys baa la gaarsiinayaa aan Cabdi Salaam oo aad mahadsantahay saad sheegtay waxaanu Falidiyaal aanu ku suganahay oo inuu raashinkii gurmadka dadka abaaruhu haysaameen aanu ka qaybinayna goobtan iyada waxaanu ku qaybinayna raashin loogu talagalay 150 qoys oo ka kooban 7 shay 8 shay oo ah bariis sonkor daqiiq caano sharaabka la qoostay caanan iska timir iyo saliid marka 150 qoys oo kamid dadkii deegaankan ay xoolo ka baxeen ee dadkii dadka ugu taalka darnaaya ayay doonaynaa inay u gaarsiino 150 raashinkii waa ka halka safan ee la istul saaray dadkiina halkaas ay imika safan yihiin roblow marka sidan oo kale ah hawshan oo kale u galeysaan se ku xulataan meelaha raashin ka qaybinaysaan walaahi Cabdi Salaano laba nooc baan u kala xulanaa dadka laba heer halka deegaanka aan wax ka qaybinayno inta badan waxaan la tashanaa dawladaha iyo gudiyada abaaraha waayo iyaga ka warqaba halka baahida ugu culus jirto waxa kale og yihiin meeshii ay wax geeyeen iyo meesha baahidu badan tahay marka doorashada deegaanka waxaan la tashanaa gudiyada abaaraha doorashada dadkana waxaan la tashanaa gudiyada kulba dadka deegaanka la joogo waayo Falidiyaal inagu ma garan karno qoyska ka jilicsan laakiin odayaasha iyo gudiyada Falidiyaal iyaga iskala yaqaan iyaga garanaya qofka ugu baahi badan markay degmada dooranaynin waxaan la tashanaa gudiyada abaaraha markay dadka dooranayna waxay la tashanaynaa dadka ugu jilicsan markaa waa kuwa dadkii diyaariyay ee safay line-ka waa kuwa dumarkii noo soo xulay raxmaan ka haynaysay imi koo qoys kasta dulgeynaysa raashinkiisi sidaas aan hawsha u sameynaa Cabdi Salaam waad mahadsantahay
waa la qaadan jiray qofku qaban waayo ma qaadan jirna waa iska tag jiray wadadu qaadan jiray ma fahantay waxa weeyaan adeeg male ee maxay haytoy ee halkaas aanu joognaa hooy malihin halkaas aanu deganahay idinkana maanta tan mid ka horeysa oo wadada noo keenayeen baanu aragnay mid ka horeysa mar hore markaan soo xironay goor ma ahayd markaa markaas muddo aan dhaweyn bay ahayd muddo aan dhaweyn adigu bariye xooluhu naga tageen bishii saddexaad xoolaha aad markaadu markii hore haysatay intebay dhammaayeen xoolo fiican oo adhi iyo geellabay ahaayeen oo adhigu wuxuu ahaa adhi adigu dee fiican oo kun ah kun buu ahaa qoyskaaguna imise qof buu ka kooban yahay qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay 14 qof raashinkan maanta lagu siiyey markaa sidaad u aragtaa raashinkan waa raashin fiican maasha alla weeye dee maasha alla weeye wixii noo keenay iyo isagaba ilaahay noo xalfo marka waxa weeyaan anagu halkaas aanu joognaa maxay ahaytooy adeeg ma haysano maxay ahaytooy maataanu nahay reeg nalama joogo maxay ahaytooy biyuhu waa nagu cidhiid gabadha kale ayaa iyana ka mid a dadka maanta nasiibka u yeeshay in ay ka qayb qaataan raashinka gargaarka ee hay-adda a r c ay ku qaybinayso tuulada faliidhyaale ee gobolka sool walaal magacaa caasha la yidhaha caashe xuseen baa la yidhaha caashe xaggeed ka soo guurtay adiguna markii hore waxaan ka soo guuray baadiyaha baadiyahana waxaa nagu heshay xoolo dhaqataanu ahayn xoolihii waa naga abaar tiro badan baa naga heshay say u socdeen say u socdeen dhowr sano ah ku kooban ka kooban ayaa naga heshay siday u socdeenna waa iska dhammaadeen wax yaraa takoortakoora bari loo dhigay barigana wixii baa ku soo dadkii unbaa nooga soo cayntay markaa wax gargaaroo hore ee intii aad deegaan ka timaadeen ma hesheen wax gargaaroo hore suul iyo farsaar nin wa basi u helo nin helayo nin waayaba baanu helay waxaa nooga horreysay tiinan maanta farfadhi noocaasa oo niman wadaadii noo keeneen wuxuu noo keenay raashinka dowladda hay-adday ka timi dalka dadka noo keenay intana wuu mahadayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin idinkana ilaahay khayr iyo jaasa idinka mar aad iyo aad baad u mahadsantay waxaanu joognaa duleedka magaalada garowe ee magaalo madaxda puntland magaalada garowe waxaa ku yaallay 5 ilaa 6 idaacadood oo madax bannaan oo wararka iyo barnaamijyada u sii daaya dadka ku nool deegaankan laakiin idaacadahaasi iyo idaacadihii aad hore u maqli jirtay ama aad horeba u aragtay waxaa ka duwan radio dalmar radio dalmar waa idaacadda wareegta oo gaarigaa saaran oo marba meel laga shido ama meel laga daaro haddii waayo hore aad maqli jirtay idaacadda wareegta oo caan ahayd berigii intaanay dhicin xukuumaddii hore ee soomaaliya oo jabhadihii ku kacsanaa ay isticmaali jireen idaacadda wareegta oo rasmi waa radio dalmar radio dalmar samaacadaha waaweyn baa ku rakiban iyo warlaliyaashii deedna masaafada uu hadba joogo ayuu barnaamijyada ku baahiyaa waxaa idaacaddan iskale axmed cawil jaamac axmedow
حدكو كانت فكرة دا لاينا تسميس الريديو قوريغا فكرة دا وحاكو كاناي مركي آنو عرقناي مدراسة آنو كوسامايدناي ميلاك ردوان صوماليا اما بنتلانو هدى آن شوقناي كميتاي اي سنقارن إذا عدها FM تا ايانو هندسناي انا اوباهيهن دادكو ان لوغيو إذا عدها قرقورتا وهذا ماشي أي شوكان وقلت لك سي أي باهي ذا أي وشك تان اسلام مركز نفرنيما يقعد على القلوة أي وشك تان إن مركا سنين مكاي نار كينو إن مسمع على هالسمع اللي قد جيستا مس مسافات كلي قدا ما يا وح سمع على هوا اللي قد جيستا إفهم تان ولا قد جيستا ذلك إن مركا نوتقنا تزعلهان أن تقنا هذا دجان كأتكت ما دينه كلا تكرق مركا أن تقنا تكرق وحن وصمينا لنا سمعتنا وقد دارنا دفك عن مغلين هايستان ركورهذا انت ركورهذا هايستانا وحايا قد دارنا يعني هل كايتشوغان باي ركورهذا دا اي قد دارنا يعني برنامج هذا مركا سيدي سالم حيكا كوبي برنامج هذا انو حوق انصارنا وحسي اصدا شغلكم لها وعن حوق صارنا رمها بلشدة وليبا وعي قلون تضعنا حوق صارنا سيدا هاد دريمي سي اما اذا ركتد وحاوي وحا قد دارن برنامج كو سابسن حق نظافة درهذا ايو وليبا شبنكا لبا تضع وكينا قالك شبنكا شبنكا ان دايدا عدي مركا وريي البيو باهانتهاي ورياش لما قاريك لسعودان ورياش انت بدن استوديا وحن كلها انهاي قدها مقالة قروة المركا وحن صوصارنا برنامج هذا من ديارنا مركا قاركونا هل وريا وارعا لكن انت بدن وحن ان برنامج هذا سيدي سير مركا محي سكوتشران برنامج هذا انسي واحد سكوتشران عافماتك وحبر الشذا لدقال لنكا وعيقلين الكساب صن أرهما برع بدد سيدا لسعوتي ديقان كان مربا تشرتي برع بدد وآياد وقفافتي وحاي تكتينا انو وعيقلين او تقنا لولكا حيبها بنتلان برشادة انو كو وعيقلين دور مهيما انو كو غادن ان اي برع بدد اي لولكان اي كسودو يوليبا برامشيادة كساب صن حقوق الانسانكا een arrimaha dunqoraysiga oo la doonayo Puntland inay dhawaan ay u guurto waxa soo dhanbaano een xoog saarna marka waxay gelinta waa tiro badan ta sida la socotid ilaalinta deegaanka ayaa kamida hadda socodkan waxaan ka nimi een dhul balaaran oo aad hadda masaafadiisu inoo ka fog tahay oo dhulka hadda een Puntland ay iska galaan Ethiopia meel loo Dar es Salaam ayaanu socodkan aanu ka nimi een dhinaca kale waxaan la tagnay jirriban meel la dhaho oo aanu ka soo wacay gelinay sida ay shubanka iyo ay magaranaysa iskaga ilaalin lahaayeen iyo nadaafadooda sida ay magaranaysa marka ma la oran karaya barnaamijyadiin waxa weeyoon qaar een xagga samafalka oo tusaaleen hay'adaha kala shaqeeyaan mise wararna dadka oo sheegtaan een mararka qaar kood een way jirtaa inaannu hay'adaha samafalka iyo aanu kala shaqeyno dhinaca wacyigelinaha ay wadaan een laakiin wararka waxa weeye naguma badna inaannu mararka qaar ka aan sameyno wax ay dadku daneynayaan ma ahane wararka een inta badan xog ma sarna laakiin barnaamijyo ku saabsan wacyiga ummada hadba ka tarjumaya qiimkooda iyo maskaxdooda siyaadin kara ayaanu sameynaa ek een idaacadaha kale sida lagu yaqaan waxay leeyihiin waqti ay hawada soo galaan iyo waqti ay ka baxaan radio dalmar taama kaga duwan yihiin maleedii waqtiga soo gashaan waqti aan soo galno waxa weeye hadba meesha aan tagno baan waqti gaar ah aanu u shidnaa waxa weeye waqti ay bulshadaasi ay firaaqo ay leeyihiin laakiin anagu waqti gooni ah aanu leenahay ma jirto laakiin markasta waxa ma dhici karta inaannu maalintii oo dhan aan shaqo ku jirno habeenkiina waxa dhici karta shaqo inaannu ku jirno laakiin su'aal kale hadaan ku weydiiyo haddii waqtiyada qaarkood aanay jirin barnaamijyo wacyigelina oo tusaale ahaan hay'adaha kala shaqeynaysaan idaacadda ma iska shidaan idaacadda waa iska shidnaa markasta waxa weeye waa inay dadku ay arkaan bulshada mararka qaarkood annaga waxaan daarnaa ma ogtahay hay'ada iyo wacyigelintaas intaan iska dhaafnaa waxaan diyaarinaa barnaamijyo ma garanaysa muhiim u ah bulshada baanu intaanu samaynaano u daarnaa shidaalada baawurka ku shubano xataa shirkadaha mararka qaarkood intaan u tagno aan dhahnaa shidaalka nagu shubo oo si aanu deegaankaasi aanu gaarno hadda Samtel baa kamid ah shirkadaha aad noo caawiya marka dadkeedin dhageysta radio dalmar ma waxa uu yaqaanaa idaacadda wareegta mise radio dalmar idaacadda wareegta oo gurgurtay ku leeyihiin reer miiga sida aad la socotid waxay sameeyaan ma ogtahay waa iska geedi marka waxay iyagu ku ablaa gareeyeen warar idaacadda gurgurta maxay tahay bay ku leeyihiin marka idaacadda gurgurta
ayay dhahan gartay maxay idin qorsheysan marka mustaqbalka hadii aan la yiraa mustaqbalka waxaan noo qorsheysan inaanu Soomaaliyo dhan aanu ku faafno waxaanu rajaynaynaa in magaranaysa dadkeena oo dhan ay xagga wacyigelinta ay isku mid ay u helaan sidaan la socono de magaalooyinka waaweynaa waxa weeye waxay haystaan idaacado badan laakiin anagu waxaanu xoogga saarnaa dhulka miyiga tuulooyinka aan idaacadaha helin marka waxaan rajaynaynaa inaanu gaadiid intaan ka badan aanu samayno oo waxa weeye meel kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kasta uu baawur u gaaro helo oo dalmar ay ku qoran tahay si uu dadkaas wacyigelinta u gaarsiiyo hadda waxa weeye dhulkii baan nagu ballaartay hal baawurna way tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay haddii suurtagal ay tahay bal hadda ma eegi karnaa si dadku fikrad uga qaataan idaacadda wareegta iyo qalabkeeda iyo sida aad la socotid bahalkan kore waa codbaahiyaha samecadaha aad ka dhegaysanaysaan f m t watan oo waxa weeye dadku ay rikoorada ay ka dhegaysanayeen fiilooyinkanna waa fahmi kartaan hadda waa qalabkii waxaan taxayay korontadii uu bahalkan uu dabka ka qaadanaya baawuurka batrigiisa iyo isagu iskuma xirna laakiin waa qalab loogu talagalay oo dabdhaliya oo halkan ayuu systemkiisi wixiis ay ku xiran yihiin baawuurkan marka wax badan ba iskugu jiraa mararka qaarkood haddii roob uu noo yimaado waxaanu leenahay teendadii aanu roobka aanu ka jirsanaynay si marka aanay dee u qoyin qalabkan dusha saaran oo kale qalabkan dusha saaran oo kale waxaanu leenahay teendadii oo aanu mararka qaarkood aanu ku dadno anteenadu waa u jeedaa kore oo waxa weeye waa bahashii gudbinaysay codka marka waxa weeye fikraddan waxaanu rajaynaynaa haddii rabbi idanka ka dhigo adigoo khabiiranaya inaad wixi cilmiga aad haysid aad nagu sadin aad iyo aad baad u mahadsantahay laakiin tusaale ahaan haddaa jidka kula kulantaan qof aad doonaysaa inaad waraysataan ma studiyaha la tagtaan mise halka waa ku samayn kartaa qalabkii rikooradii baan wadanaa oo waxa weeye aanu ku waraysanaa isla markaasna waxaan samaynaa hadda markaanu tusaale aan tagno degmada ayl markaan tagno dadkan iskugu yarnaa barnaamijyadoodaan u qabanaa kombyuutarka yar iyo irkaamaan wadanaa waa ka duubnaa markaanu ka duubno baanu barnaamijkii aanu u soo daynaa xataa waxaan samaynaa haddaan doonno moobiladayda baan waxaan dhahnaa dadku waay naga soo wici karaan halkaasay aragtidooda ay ka dhiibtaan sida ay magaranaysaa ay u arkaan barnaamijyadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay nasiib wanaagsan baan idin rajaynayaa haddii aad maqli jirtay ama maskaxdaada ay ku soo dhici jirtay idaacaddu inay tahay wax aad u weyn oo dowladahoo kale tusaale ahaan ay leeyihiin oo marka la rarayo u baahan qalab badan iyo howl badan iyo waa taa bahasha idaacadahayd intaasa lagu soo koobay saa arkaysaan baana u shaqaynaysaa nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa walaal mar kale